Kubadda cagta waxaa inta badan dhacda in ciyaartoyda isku kooxda ay saaxiibo dhow noqdaan. Waqti badan ay isla qaataan, wax badan ay isla sameeyaan, sidaas darteed waa dabiici inay saaxiibo dhow noqdaan. Inkastoo ay taasi dhacdo inta badan, haddana waxaa jira kiisaska qaar oo ciyaartoy saaxiibo fiican ahaa ay haddana isku noqdaan cadow kuwa isugu xun. Waxaan idiin soo gudbinaynaa 10 ciyaaryahan oo saaxiibo ahaa balse cadow isku noqday markii dambe. Ka hor inta aynan gudagelin barnaamijkeenna, waxaan ka codsanaynaa inaad like saarto oo aad sheekareyso. Kow, Rooney iyo Ronaldo. Inta badan waad la socotaan sidii uu yahay xiriirka ka dhexeeya haatan labada nin, haddii aysan ahayn Rooney oo ka hadlaya sida Man United ay ugu qaldanayd inay dib ula soo saxiixato Ronaldo, waa CR7 oo dhahaya waan ka qorxoonahay Rooney, ama halyeyga Ingiriiska oo mar walba ku celcelinaya in Messi uu yahay dood la'aan xiddigii ugu fiicnaa abid kubadda cagta. Khilaafkoodan wuxuu dad badan ku yahay la yaab maadaama ay labada nin ahaayeen saaxiibo isku dhow markii ay wada joogeen Man United. Waxay ku wada guuleysteen Premier League iyo Champions League, waxayna ahaayeen saaxiibo aad isku jecel. Caruurtooda ayaa xitaa isla ciyaari jirtay, laakiin xiriirkooda wuxuu haatan noqday mid qaraar oo gaaray meel aan kasoo laabashan lahayn. Ronaldo ayaa sheegay in sababta isku naceen isaga iyo Rooney inay tahay in xiddiga Ingiriiska uu ka masiirsan yahay isaga maadaama uu ciyaaraha ka fariistay xilli hore halka uu isagu garoomada ku jiro weli. Laba, John Terry iyo Wayne Bridge. John Terry iyo Wayne Bridge waxay saaxiibo ku ahaayeen kooxda Chelsea iyo xulka qaranka Ingiriiska muddo dhowr sannadood ah. Waxay labadooda ahaayeen daafacyo, sidaas darteed waxay ahaayeen kuwa waqti badan isla qaata oo isku dhow. Laakiin John Terry ayaa saaxiibtinimadaas jebiyey markii uu xiriir qarsoodi ah la yeeshay gabadhii wiilka u dhashay Wayne Bridge ee Vanessa Franchel. Labada nin oo saaxiibo ahaa ayaa durbadiiba isku noqday cadow, wayna caddahay qofka qaladka iska leh. Xitaa iyadoo ay sannado badan ka soo wareegteen, Wayne Bridge ayaa weli ka caraysan arrintaas isagoo yidhi, "Waxa ugu niyad jabka badan arrintan oo dhan ayaa ah in la igu xusuusto inaan salaanta ka qaadi waayey qof kale, waa John Terry, beddelkii la igu xusuusan lahaa waayeheyga kubadda cagta." Saddex, Max Nobes iyo Mauro Icardi. Sheekada labada nin waxay la mid tahay tan Bridge iyo Terry, waaba ay ka sii xun tahay. Mauro Icardi keliya xiriir jacayl lama sameynin xaaska Max Nobes ee Wanda Nara, laakiin waxa uu ka hoos xaday saaxiibkiisii ku soo dhaweystay gurigiisa oo isla joogayen Sampdoria iyo xulka Argentina. Xiriirka uu Icardi la yeeshay Wanda Nara ayaa sababay inay kala tagaan Lopes iyo Wanda Nara. Icardi ayaana guursaday Wanda shan bilood kadib furriinkii Max Nobes. Xiriirkan wuxuu keenay in Icardi uu nacay badan kala kulmo Max Nobes iyo weliba dad badan oo reer Argentina uu ku jiray halyeegii geeriyooday ee Diego Maradona. Waxaa xitaa jirta sheeko ku saabsan in maafiyada Talyaaniga ay soo dhexgashay arrintan iyagoo u soo bandhigay Max Nobes inay u argudaan oo ay lugaha ka jebiyaan Icardi, laakiin Lopes ayaa diiday in waayihiisa ciyaareed lasoo gabagabeeyo. Waa qiyaanadii ugu weyneyd ee abid lagu arko kubadda cagta waqtigan casriga ah. Afar, Kolo Touré iyo William Gallas. Touré iyo Gallas waxay ahaayeen daafacyada dhexe ee Arsenal ee iska garab ciyaarayay inkastoo xiriirkooda uu fiicnaa. Haddana waxa uu xiriirkooda xumaaday xilli ciyaareedkii 2008-2009 markaasoo ay isku dhaceen. Labada nin ayaa dagaal u dhex maray, waxayna diideen inay mar kale isla hadlaan. Bal qiyaas, labadaada daafac dhexe oo dagaal uu ka dhexeeyo isla markaana diiday inay isla hadlaan, musiibo ayay ku ahayd tababare Arsene Wenger. Dagaalkooda wuu sii xumaaday, waxay xitaa gaartay in Touré uu dalbado in la iibiyo iyadoo xilli ciyaareedku uu socdo, laakiin Arsenal ayaa diiday codsigiisa. Kolo Touré ayaa iska dulqaatay, wuxuuna sugay ilaa iyo xagaagii markaasoo uu ku biiray kooxda Manchester City. Waqti dambe Touré ayaa ka hadlay xiriirka kala dhexeeyay Gallas isagoo yiri, "Xiriirkeenna haatan wuxuu ku eg yahay mid xirfadnimo ah." Shan, De Bruyne iyo Courtois. Waa tusaale kale oo saaxiibo ay cadow isku noqdeen sababo la xiriira gabar darteed. Courtois ayaa Kevin De Bruyne ka hadlay saaxiibtiis iyadoo xiddiga khadka dhexe ee Manchester City uu arrintan uga hadlay buuggiisa Keep It Simple ee soo baxay 2014. Wuxuu buuggiisa ku yiri, "Inkastoo aanan aamini karin wixii uu Courtois igu sameeyey, haddana xiriir wada shaqeyn ayaan leenahay." Waxaa mar dambe hadashay gabadhan la isku haystay oo sheegtay inay bilowday inay xiriir la sameyso Courtois sanadii 2012 si ay ugu argudato De Bruyne oo isna xiriir la sameeyey saaxiibteed. Haddaba waa kuma saaxiib ka xun? John Terry, Mauro Icardi, Courtois? Qaybta hoose ee fikradaha inoogu sheeg. Haddii aad ka heshay muuqaalka, waxaan ka codsanaynaa inaad muuqaalka like saarto oo aad sheekareyso, waan kaaga mahadcelinaynaa. Inta aan ku kulmayno muuqaalkan midkiisa xiga, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.